sideed tobanka bisha Abriil 2025 baarlamaanka 11-aad kala fadhigiisa labadiisa aqal maanta waxa ka dhacay isu-hirsitaag xoog badan iyo duqeymo oo loo geysanayo inay baarlamaanka kala cararaan dadka loo soo idmaday hawshaasi inay qabtaan daaleen waana qabteen waana galeen dad baa wax ku soo gaareen ragga wax ku soo gaareen allah caafiya babahooda allah u dhayo inta kaloo shaqada loo idmaday iyo hawsha ku dhaqaaqeen waa ku mahadsanyihin waa ku hambalyahaynaa dhaqdhaqaaqa hoose nimanka bilaabeen iyo hajuun inay hajuumaan guddoomiyihii shaqadiisu waa kasoo baxay waajibkiisu waa qabsaday hadda raggii kaleo aawe garbihiisi inay soo buuxshaan la rabee maxaa dhacay aawe saadiq cumar xasan saadiq jan aawe wareeg guddoomiyihii qaaliga ahay xildhibaan jafar xaa kugu dhacay kuuma jeedo kaalinka soo buuxi waraawe ragga xagee ka dhaceen ooy caadoole weli soo ma degin miya war soo buuxiya kaabiga hore imaada kaabiga hore meesha hujuum baa ka bilaabanayo dadka baa la rabaa in la hajuumo shaqada xumeedoon dadka bini aadanka ee adduunka ugu necbaayeenoo ayay la soo galeen meesha hadda wixii lala idmaday iyo hawshiinaa dayacanbo adeeb toosiya shaqada kaabiga la soo buuxso ha lasoo agistaaga odaga agtiisa ha lasoo agistaaga ha lasoo buuxiya maasaad taraa kontrol hal dhiilo